iyadoo maalinba maanta ka dambaysa kasii daraysa xaaladan abaarada ka jirta gobolada bariga Soomaaliya ayaa TV-ga qaranku wuxuu howlgalay sidii xog badan ugu eegaan lahaa xaaladda abaarada ka jirta qaar ka mid ah deegaanada hoostiga gobolka Sanaag gaar ahaan kaamka ku yaala degmada Garada. halkan waa kaamka Urgumbi oo ka tirsan degmada Garada isla markaana u dhaxeeya tuulada Fadhigaab iyo degmada Garada. kaamkan waxaa lagu soo ururiyay abaarta ka marisay dunyo wixii ay haysteen isla markaana miciin lala soo biday elbiye qaraadho ku yaala goobtan si ay dadku uga helaan biyo. kaamkan waxaa lagu soo ururiyay dad gaaraya 100 qoys kuwaas oo aan haysan hoy iyo cunto ku filan. waxaa si xusid mudan inaan la kulanay hay'adda Care oo iyada howlo shaqo ka wada kaamkan isla markaana ku hawlan sidii ay gargaar bilaadanimo u gaarsiin lahayd dadkan ay abaartu saameysay. xildhibaan aadan xaaji axmed iyo aqoonyahan cabdiraxmaan daahir yuusuf ayaa iyaguna ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadan iyagoo kormeer shaqo ku jooga kaamkan isla markaana u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan ama kaamkan Urgumbi. waxaana dhahay sida tan joogna waxa weeye Urgumbi waxa ku dad soo barakacay baa deegan oo ilaa 100 qoys ah. maanta waxaan u nimay anigu xildhibaan aadan xaaji axmed inaan soo indho dadka baahidiisa wax hore oo soo gaarayna ma jiraan. marka waxaan u nimay inaan soo indho marka waxaan xukuumadda iyo cid kasta ka codsanaynaa in dadka lala soo gaaro quudin. waa dadkii xooluhu ka baxeen waxaa laga soo raray area ceelaf weyn inta ka shaqeysa. maantana inaan soo indho xaaladkooda soo gaarno baan u nimay. waxaan joognaa meesha la dhaho Urgumbi oo ay ku soo urureen dad aad u fara badan oo gaaraya 100 qoys oo ku soo barakacay xoolihiina ay kaga soo dhamaadeen markii ay roobabkii ka deeyeen bariga fog ee Ceyrigabo dhow. sida daraadeed wixina ay soo barakaceen halkana qayladhaantoodii ay ka timi. sida daraadeed loo diray gawaadhi fara badan oo dadka shacabka ay dhexdooda ay isku gurmadeen. halkan waxa la keenay ilaa 100 qoys waa artaan oo wax allaale wax xaraa oo wadan ma jirto. qayladhaantoodii ilaa hadda waxa yaaleen 2 bilood cid allaale cid soo gaadhay iyo cid wax soo gaarsiisay iyo cid wax u timi ma jirto. aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa gudida abaaraha ee heer qaran heer gobol heer degmo iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo muxsiniinta jecel inay dadka walaalahooda ay tabaalaysan ee halkan ku soo barakacay ay u sameeyaan ihsaan wixii ay caawin karaan ay u keenaan. qaar ka mid ah odayaasha aan kula kulnay kaamkan ayaa nooga warramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta kaamkan iyagoo ummadda muslimka iyo xukuumadda gobolka madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo ka codsaday inay soo gaarsiiso gargaar bilaadanimo isla markaana loo sheegay in ay ka dhamaadeen dunyo wixii ay haysteen haatan ka taagan yihiin cayd. waxaana dhahay sida xoolihii wixii ka soo hadhayna waa waxa halkaa jooga waana dhamaadeen neeftii xayeesho naf lahayn ma ahaan dadkiisina waa halkaa jooga marba wax loo keenay laygu yiri anigu waa ka maqnaa markaas laygu yiri labadii qoys iyadoo maalinba maanta ka dambaysa kasii daraysa xaaladda abaarada ka jirta deegaanada gobolka Sanaag isla markaana ay soo badanayaan dadka ay abaartu saameysay kana marisay dunyo wixii ay haysteen ayaa haatan waxaa xusid marka aad tagtid kaamamka qaarkood indhahaagu qabanayaan dad ay ka muuqato diif iyo darxum isla markaana u baahan in la soo gaarsiiyo gargaar bilaadanimo. waxaa kaloo xusid mudan marka aad wareegtid dhulka miyiga inay indhahaagu qabanayaan xoolihii dhoobnaa dhulkan oo iyagu haatan baktigooda tuuran yihiin banaanada isla markaana ay dadkii ku dul noolaa ay ceyl ka taagan yihiin. waa Madar Sayre warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.